Muhammad Basharul Akal Basari. Muhammad Basharul Akal Basari. Allah Muhammad Basharul Akal Basari. Allah bal huwa yaqutu minal hajari. Allah la tawakkal hulu bi kadarta. Allah Allah kan mana jadi kayak itu ada. Osike. Wujambah ya, wujukumbah. Kawat kaus. Jadi senang. Tengah ya, bawa sushi. Bakre. Tukar abgota. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dawad yar ku soo dhawaada Umar Oscar channel wa aniga Umar Oscar. Falnaa de ku tamar ku wareys muqaalka oo soo gaaro. Waxaan si walaal tirim Soomaaliland islaamiga aan kaga cusnaa muqaalka ina like gareysid. Hada subscribe noo falan subscribe noo sar aad iyo aad u maasintay. Waayahay. Channelkan waxa marti ku ah walaal khaali ah saaxib khaali ah Mr. Jerry. Jerry horta waa saaxib oo aad iyo aad aan ugu ah waa bari markaas waa nin majaajilista waa nin dad badan ku qosilsiya soo asxaabta dhalinyarada kulli way macnaa way jecel yihiin way la baashalaan way la kaftamaymaano asigana habi uu yahay waa qof habi aad aad u fiican qofka qalbi nadiifsan diinta islaamkan waa lagu sheegay qofka kalaamka xilwada uu ku dhahay qofka qosilsiinaya jeerina ma aana qof oo mar walba oo dadka minaa oo niyadda ka dila ama waxa laakiin asiga waa nin mar walba dadka nii doonisa jeeri mar Oscar kusoo dhawaado channelkiisa waa dhowda maana asxaabtiin maxaa leedahay asxaabtiina asxaabtiina waani salaam kuwaama kuwaana salaamina kuwaana salaamina kawad ka wase akhwaati waani salaam قواتكينوز وصلحينا كنو وصلح مغال كان لايك سارة مغال كان لايك سارة ده سبسكرايب لسارة ده مغال كان لايك سارة مغال كان لايك سارة مغال كان لايك سارة سبسكرايب سارة شير نده شير كومنتني هاسك سوفرة كومنتني هاسك سوفرة Aduh masan, aduh film kebab kau. Baik. Jiru kau ketemu, jiru kau ketemu dengan masa. Nih dah mudah tu. Amin tiap hari. Datuk aja aja. Ada lah aku, datuk nama aku bersih nama wajahnya. Wajahnya. Orang tua lah jiru bem kusyai diriskan ay. Marwal berkali kali saya mengalami mukus tahu Sofia. Kali kali saya kejangan. Dan lihat tu dah ada antin juan wajahnya. Jiru. Osike. Wujambah ya, wujukumbah. Kawat kaus. Bagaimana? Sakinatay. Jerry. Soal aku ini nak. Lala hadir lupa. Jerry. Jangan usah tak. Jangan tak gelusah. Lalu fanan. Mikot wado. Mungkin mana fanan itu waktu saya mula adno. Hal fanan atau jangan kau dulu. Ya dihilat mak. Hebel jangan ilegal ya dihilat. Hebel jalan. Ya dihilat fanan kau mana ada jangan kau dulu. Hal fanan. Mana berhenti orang kasar. Fanan kau. Ada amala isku rumah ya dasar bahagia. Ada masuk sini apa? Ya. Saya pernah.
mana wa waxa uu dhahay waa dhimino sar uu dhahay laa fanaan oo kul dhinto wado ya wado leed wala ah aad mana wa dhimino sar uu dhahay laba qofood oo fanaan ah wa hor wado oo kul dhintaan oo kale wax aan lahayn ka saaksan magtaan fanaanka dhilad ya fanaanka dhilad fanaanka taqaana oo fanaanka taqaana fanaanka taqaana ha Azrul za sharam boya so da ko gane sharam boya age jeri orta halmar majalist nimu halmar dadkan khususi ni daawna maxaa leeyahay dadkan adiga had ku daawna horta wallahi waa ogaane kumanti wax soo xaraan mar labaad soo fadhiisan ninkan ah mana maxaa hadda macna isha ka ga waxeer qosol leh qosol leh yere abaad ka was yere baa ka dewa yere al qosol buurid bis al qosol al qosol leh bis jeri hadii ma dire loo la Adio, Amri Abdel. Yere. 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 Kero asdu ya. Bokol dor lu sina. Minu dile. Waher ndida. Ana minu dile, Amri Abdel. Oha no dira kero no dire. Kero no dile. Ah, minu dile. Bra, tamam. Ana sine. Sasi kanala. Alakala alakala mana Jurak itu Abiyo dukhul al waqt gaal hawa dukhul al waqt gaal hada dukhul an biyo gudina hees wala istamaan marmarko inkastoo hees ma jacal laakin fanaanka uu jacayshay marka gaangoola jacayshay fanaanka jacayshay sidii ma jacayshay sharma boy ma jacayshay ya darush ma jacayshay fadalke ma jacayshay ya jacayshay mama suk asal kan nus mutaa da dar nus was adaya kalb kalb kis qabaat ka was qabaat kis was ee ko ye yaa hada kiba fi amana xirki ma taa tam ka was adaya nusida baa kada has dan kaftan baa kada amalo kiliya ah kaftan wal has baa kaftan la qabaat ka was ko an ko waxan ka dhigay leeyo was dhiga hadda iga codsadaan jeeri soo fadhiisa diri dhaho inaan ku soo fadhiisay oo ku wac diyaar mootay markaas saacamaan u baashan ha ya insha Allah waqti walbo jeeri
درس كي واي قرب كي واي باي جير ميسا جير ميسا دقري لكن دقري دقري هل دقري هاس من ما هل دقري أبلاب أدنى أبلاب دقري أبلاب كي أتغانت أبلاب كي وحكسا الله ولا كسا سالبا هاكو مثلا هاكو مثلا محمد بشار لك البشري محمد بشار لك البشري الله محمد بشار لك البشري الله بل هو يقوت من الحجر الله لحظة وكالي حول بك جرت الله لحظة وكالي حول بك جرت الله لحظة وكالي حول بك جرت الله إلى إلهاتي مريم يميس الله ما شاء الله تبارك الله إلى إلهاتيس Jadi, halu dah mata, dekku aku sar nak dah. Dah dulu. Hey, sup. Dah dulu nak rasa. Korbo deh, kufat. Dangger deh, dangger. Allah cium ams. Glasses, jump move of course. Green glasses. Glasses jump move of course. Bishle mana? Kuat ke? Ini. Ma, ada, saya kira,